بسم الله الرحمن الرحيم كل أنواع عن داوديال وحنا هاي علي عمر عبد الله وحاسكو سدواتان ورئيس جارة ورئيس كان حد حق بدن كجيه لدونتان حالة دقود إيه ديجا ندى ما ملك كونفرج البيت ودكر دين أي دوان وحال الشيء إن يسميين اللي بعد ندى ما ملك كونفرج البيت أو الشيء إن إسواف الجناية هل هين تمد حوينها إيو متك بارلمانك مدحوين عبد العزيز لفت جرين أنت وكفر يستي كرسي ما ملك كونفرج البيت وقامين تيزا حاس بدلي حلبان على وحر حري بيد أبو ميا لسود دا يوحى قدام بيس حلبان الشغل قبل اللي يراهدو ودوان الحري حال ذا هزجود أيان وحك أوجان دونا وحين لجوجا ورئيس كان عنك قاضنا حلبان قدومي هراء قديقا لما يسترك حرر كدور شو ينكا أهانا حبين كملا رجع استي أما سميه ما قاعد هذا اللوير كراستا أو هوب حلبان إبراهيم ساقيرو حلبان أدب كوس الوينة يا. وما حصلت هاي أدي أدب الواحد. قبل ليه إنه هذا جبوا وما حصلتين. أدب وما حصلت هاي. حلبان سيقول كونفور قلب مدحوين عبد العزيز مركو غفر يستقي هذا حالة ديدو ما حاسك بدله. كونفور قلب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن كونفور قلب رنتي أنتي أو مدحوين عبد العزيز وحلك قبتي. دبعت بدن بالسوق جبوناتي ويجوه ريان هو دق دق غلان وحاجة ودوينك أو كحرن عن قلتين بدن وصارن إن شعبك أو معمول كأن لجارسينين إن عبورين إن محنكو إلى هذا أبار ومحوها ها وحي أي مدنيت إن لقى قبطان عن لقى قبنين بركة حق بدن أو شعبك ديجان هذا إن محوها أي صوب بركة عن أو مجالوين كسو أورين oo muxuu ay ku dac dareysiin oo u baahan runtii in loo gurmado oo wax badan loo qabto dhibaato aad iyo aad u ballaaran ba ka jirto een waxa ka jirto maamul xumo baahsan waxa ka jirto muxuu aha cadaalad darro iyo caburin xoog leh iyo xurriyadul qoolki oo la qaaday iyo dadkii oo xabsi muxuu aha een shaqadooda ay noqotay dadkii dad bulshada indhaha u aha haday yihiin xildhibaanadii een xilka hore u hayay ay koofar galbeed haday yihiin kuwa haddi xilka haayo oo muxuu aha loo aga jugleeyay oo qaarkood dhibaato badan la gaarsiiyay oo la jirdilay een markay fikirkooda ka hadleen een saxufiyiin wariyashi madax banaana oo muxuu aha aan hadli karin kii hadlay oo xabsi la dhigay dad badan oo rayda oo muxuu aha een xabsi ka buuxo oo muxuu aha een wax ay ku xiran yihiin aan la garanaynin oo wax eedeynana aan lagu sameeynin just la iska xiray oo barking ku jira dhibaatooyinkaas iyo kuwo badan oo ka daran ba haysta een koofar galbeed runtii wax iska bedelay een ila haddana oo maanta muddadii madaxweynaha ay ka dhamaanayso wax isbedelay oo waxana lagu farxi karaa la dhigi karo ma jiraan waayahay inta hadda aad sheegtay oo xaalada xuno isbiirsaday ah ma waxay bilaawdeen inta Cabdiraxiis madaxweynaha uu yimid mise wax ka horreeya jiray maalintii muxuu ahaa doorashadii Cabdiraxiis uu ku soo bixi doono oo meesha lagu geeyay ayaa rabshaduhu bilaawdeen een olol xumadii iyo muxuu ahaa dhacdooyinkii fool xumaa ee dhigii daatay xildhibaan baa la dilay shacab baa la laayay muxuu ahaa waxaa lagu geeyay meesha waa taqaanaa arrimahaas oo dhan waxaa la rabay markuu Cabdiraxiis soo baxay kadib in muxuu ahaa in wajigaas la bedelo oo fool xumada leh lagu bedelo waji qurxoon oo ah dib u heshiisiin isku soo jiidid iscafin wax qabad muuqda oo dadku ku qancaan een muxuu aha dadkii wax ka dhaxeeyay oo muxuu aha maamulki iyo muxuu aha nidaamki si cadaalada loogu qiimiyo een muxuu aha markii doorashada kala soo dhawaatay oo hadda muuqatana een muxuu aha dimuqraadiyad in wax lagu maamulayo oo sharci loo hoggaansamay inay muuqato ayaa la rabay bedelkeed waxa way had gudubyo iyo muxuu aha dhibaatooyin aad u weyn baa jira waxaa intaas dheer ee muxuu aha deegaanka intiisi oo muxuu aha een waa dhul beereed waa dhul ee muxuu aha xoolo dhaqato oo dhaqaale badan leh oo muxuu aha in bulshadiisana la rabay inay horumar gaarto in deegaanada Soomaaliyeed ay ku hayreysana ay wax gaarsiyaan u dhoofiyaan muxuu aha raashinka u dhoofiyaan oo muxuu aha xoolaha u dhoofiyaan oo muxuu aha isku socodka xur u ahaado ayay ahayd shabaab baa wadooyinka oo dhan gooyay oo caburin saaray way u xiran tahay maamulkana madaxweynahana airport-ka dhexdiis oo madaxtooyada ka sameysan tahay oo ciidamada AMISOM ay ilaaliyaan xeendaabkaas gudihiisu dhex degan yahay halkaas uu joogaa meeshaas ayuuna muxuu aha wixii uu sameynayo ka sameeya intuu joogo kadibna waa ka tagaayo wuxuu iska aadaa Turkiga oo reerkiisa ay degan yihiin halkaas buu isku jiro labadaas meel buu u dhexeeyaa waa maasantahay Cabdiraxiis waa nin reer Koonfur Galbeed ah
xilal kala duwanna dawladda dhexe ka soo qabtay sidii lagu geeyay xildhibaan waa la ogaa oo dagaal ba halka ka dhacay oo nin musharax ah la xiray inkastoo hadda wasiir uu yahay sheekh muqtar dhibaato fara badan dhacday markii la geeyay waa tii ay wax isbedeleen oo xaaladda degtay maxaa qasbay in inta aad tilmaamaysa hadda ay dhashaan oo dad la xiro magaalada gudaheeda xildhibaana lagu dilo deegaanada ay kala go-san yihiin oo aan la isku gudbi karin dadkaan raashiin loo geyn karin maxaa qasbay horta dhibaatada waxay ahayd dhibaato oo reer koonfur galbeed dhexdooda aysan ka imaanin dhibaato kor laga soo raray bay ahayd oo muxuu ahaa madaxdii xilligaas joogtay ee federaalka iyo raggii influensiga kulahaa arrin ay wadeen bay ahayd dhibaatada halkana laga raray muqdisho laga raray halkaa la geeyey cabdicasiis laftigiisa waa la geeyey waa ogtahay dhibka saasuu ku dhacay dadkii bulshada deegaanka rabitaankooda iyo waxaa isdiiday muxuu ahaa wixii kor laga keenay baa isdiiday dhibaatada taasay ka dhalatay marka waxay ahayd in la bedelo arintaas oo lagu bedelo dadka markii layidhi cabdicasiis baa la doortay wax kasta ha dhacaane waxay dhaheen waa nin deegaanka ka mid ahe waa intaasoo wax isbedelaan waqti hala siiyo halala shaqeeyo dhammaanteen fikirkaasaan qaadanay aniga dadkii kasoo horjeeday baan ku jiray waa tagnay haydhabaan ugu tagnay dib u heshiisiin baan ku baaqnay waa ka hadalnay xataa inaan muxuu ahaa waa wada hadalnay isagoo luuqad fiican buu ku hadlay waxaan u qaadanay inay muxuu ahaa run ay tahay oo run noo sheegayo oo lilaahi ay ka tahay maadaama uu dadka hogaaminayo wuxuu raadinayo u haysto inuu dadka soo jiidayo oo wixii xumaan jirayna la dhaqaayo ay lilaahi ka tahay baan u haysanay laakiin wixii oo dhan waxay noqdeen runtii wax oo sida loo sheegayay si ka duwan bay noqdeen dib u heshiisiintii ma dhicin dadkii lama iskuma dhaqin muxuu ahaa laiskuma soo jiidin adowgii shabaabna intaas maxaa waaye wuu kobcayaa wuxuu ku dararayaa khilaafaadka iyo muxuu ahaa ololxumada dadka ku dhex jirto iyo maamulxumada jirto ayuu ku kobcayaa middaan rabno waxay tahay sababta weliba waxaan ognahay oo annaga ogaanay in xildhibaano aragtiyadoodu dhiibtay oo maamulka ka mid ahaa ilaa saddex xildhibaan in xasaanadii waa lagala noqday la yidhahda sababtaan rabnaa inaan ogaano meesha wax ka qurunsan yihiin xildhibaanadu waxay sheegeen wax kale ma aysan sheegin waxay ka hadleen rekoordkooda waa yaala waxay ka hadleen dadka soo barakacay oo qaxootiga ah oo rafaadan mucaawanada loogu talagalay oo hay-adaha caalamiga ay keeneen inaan si fiican loo gaarsiinin maamul degmay eedeeyeen xataa wax kale ma aysan sheegin in muxuu ah wixii la leexsado oo dad gaara lagu qorto oo ganacsato ay qaadato oo muxuu ah dad maamulka ku jiro dowladda ku jiro madaxtooyada ka tirsan ay kala qaataan kaararkii bay sheegeen waxay waay dadkay matalayaan xogta way heli karaan marka halkii wax laga qaban lahaa meesha ay muxuu ahaa ceebta ka jirto meesha eedda jirto halkii wax laga qaban lahaa meesha xildhibaanada farta ku fiiqeen wax laga qaban lahaa wax laga bedeli lahaa oo maamul wanaagsan la samayn lahaa oo dadka muxuu ahaa la gaarsiin lahaa wixii loogu talagalay dadka tabaalaysan oo loogu talagalay bedelkeed dadkii ka hadlay baa xasaanada laga qaaday bay dhawo ma imaan kartaana la yidhi magaalada ma tegi karaan dadkii u hadlayna waa la xiray xildhibaanada sheegay waxay ku eedeeyeen maamulka oo muxuu ahaa madaxweyne lafta garaan bay ku eedeeyeen wasiiro iyo muxuu ahaa maamul gobol iyo degmay ku eedeeyeen iyagaa ku eedeeyay oo sheegay tilmaamay hay-adaha oo waxay dhiibeen la leexsaday xataa way tilmaameen way carabaabeen taas waxay ahayd madaxweynaha hadduu dadka ka naxaayo oo maamulka uu fahamsan yahay mas-uuliyaddiisa uu fahamsan yahay xilkiisa uu gudanaayo tallaabada inuu ka qaaday ahayd dadka muxuu ahaa wacsdabamarinta sameeyey oo la eedeeyey haddii oo aysan jirinna baaritaan dhaba intii la sameeyo la qanciyo dadka taas ahayd way waa maadsan tahay cabdicasiis keligii hoggaanka male xildhibaan ibraahim isaaq koonfur galbeed waxay leedahay dhaqan waxay leedahay xildhibaano oo deegaanka ah waxay leedahay wasiiro odayaalay leedahay haddii ay wax qaldamaan dadkii wax sixi lahaa oo cabdicasiis qaban lahaa aawe dadka waxa waaye odayaasha dhaqanka warkooda waa la diiday meel bay ku xiran yihiin ma hadli karaan kii hadlo isagoo baydhabo ka maqan ma soo degi kartid baa laleeyahay kii kaleo asoo baydhabo joogo socodkiis loo bogi waayo ama dadka inuu la shirayo ama wuxuu ka hadlayo ama madaxweynaha eedaha u geynayo dadkii cabashadooda geynayo la arko meel ay ku jiraan ay degan yihiin waa laga saaraya mid kalea la xaraynaya oon sharci ahayn oo dalkeedata lagu magacaabayo sida wasiirka camal meesha waxa waaye waxaa ka jira waa caburin haddhaaf ah xadgudub oo wax koonfur galbeed laga bartay aan ahayn wax bannaanka laga keenaya maamulkii oo muxuu ahaa cabdicasiis uu ka dhashay oo keenay baydhabo habka habdhaqankoodii oo magaalada muqdisho ay ku haayeen oo soomaaliya ay ku haayeen baa muxuu ahaa kaas buu koobiyeynayaa kii buu ku haayaa meesha
لكن سكال هذا نقول إنه هذا الفدرال كان سوء هذه دولة دي فرماجه هو جامين هي أتكلم جيدا حلبان هذا حلبان إبراهيم ساق أو فدرال قدومي قد دورشون كحيرك دورشون كده هاي لكن كيف فرماجه تاجر سنة أتكلم إذا هذا نقلتنا دلش حلي كان كوم موقع نيسو وحن كهاد ليني دورشة ودن كلاجع قبنا قاب كين وقنا يسو بن كهاد ليني حلي كأو دورشة لجع هاد لينا ودود هاي حلي كمامل كيو خلدات كيد عنا وحوي وحلي هوري وأن كهذا الناي عبد العزيز فرصة بنسينه أنا كم أنا ندبقين إنه محوها إن وأسرع إن إتكله واحد وضطه أسرع دواه ذكر هي حيزه إنه كم هذا بنانا دهنا وفرصة بنسينه فرصته وأن تجني وأن كهذا الناي أنا كلب كي وكجرا وأن كهذا الناي مر كورن وأكيد تجني مر كي ودم بيسينه محوها بلنقات كاسو أح ولا صحايا جوجل بنديجينا dadka qofkii xiran waa la soo deynaya dadka muxuu aha la dhibaateeyay oo muxuu aha xabsiga ku jiray waa la soo deynaya oo baydhabo ku xiran dadka kale oo muxuu aha dhintay oo qalalaasi ku dhintay oo doorashooyinka ku dhintay ana muxuu aha magtoodi iyo wada hadalkoodi iyo siyaasadii la isku khilaafay waa laga heshiinaya siyaasiyintii kale ee dhoobay Google baa la dhigay waa la isku keenaya taas baan ku joognay oo balanqaadkaas ah ma aysan fulin tan oo farmaajo ka hadlaysid عبد العزيز واي أسرع دولت ده هي أسرع كمسؤولها. إن تنكله أو أشيء كذي دورشوا يمكن كسابسنا. يعني كموقف كذي أو حبك دورشة دل كلوا قبنا يمكن كسابسنا. يعني كذا إذا موقف كمركز حلك هاي يوم دعوينها جانس إن لسيو وقت كذي أو لفيريو أو للاشقيو فرصة ديز أن لبيردرينين ده كأميسين بقجرة. وح أنا فرماجي كل يزكو تاجر أي معها حسن شيخ وكهري بنكو تاجر أي وحنكو تاجر أي شيخ شريف وكهري بنكو تاجر أي عبد الله يوسف وكهري بنكو تاجر أي عبد القاسم وكهري بنكو تاجر أي أنت حسب حلبان بناها كل جود وأن لشقيه حدا حسن شيخ كتاجر أي وحواي إن سيستم كصعدة إن قرب لسيو أو لكبعيو دول الدمية الصومالية اسمها هذا أن العرق لذينين أو sharciiga lagu ilaaliyo la dhiso baan anuu qabaa sidayda fikrad ahaan waaye maxay yelee waay arag baan wahay een qor isku dhiibka halka la marayo maalinba talaabo yar baan qaadaynay anaga oo dabadana la haysto oo gadaalna loo jiiday baan wax yar dhaqaaqayney hadana teeramka kale wax yar baan dhaqaaqayney saasam ku soconay waxaan rabaa inay saas ku socoto waxa rajo ka qabnay xilliga doorashooyinka inta aan 17 September la meel marinin oo baarlamaanka la keenin waxaan rajo ka qabnay oo anigu gudiga gudoomiyaha ka ahaa oo doorashooyinkan ka shaqeynaynay oo kuraastan asteynaynay waxaan rajo ka qabnay in doorasho qof iyo cod la sameyn karo taas oo ugu gol lahaa aniga raayigeygu u ahaa oo lillaahi baa iga ahayd in mar un laga gudbo xilalkan een halkii la dooran lahaa magacaabista ku imaanay markii hore hoggaamiy kooxad ba soo magacaabay xildhibaanada arta lagu soo magacaabay oo odayaal dhaqan ba soo magacaabay een magaalada ba lagu soo magacaabay oo Nairobi waxa soo magacaabay hoggaamiy kooxad warlord is ba soo magacaabay een muxuu aha een Djibouti ba markay la tagay waxa soo magacaabay muqaawamada ba soo magacaabtay ee dadkii oo muxuu aha een kacdoonka ba soo magacaawday markii oo een ugu dambeeyay 2012 2012kii oo xamar lagu qabtay oo markii ugu horeeyay oo dalka gudihiisa doorasho ka dhacday waxa waaye waxa soo magacaabay odayaalka dhaqan hal qof hal oday halkii xildhibaan hal qof ba soo qoray oday dhaqmeed ba loo dhiibay hadana markii ugu dambeeyay oo dhawaatay xilligi madaxweyne Xasan Sheekh 2016 2016ka waxaa la geeyay caasimadaha dowlad goboleedkana waa la geeyay oo dalka waa la raray caasimada laga raray ee tiradii doorashadan xogo kor loo qaaday 2011 halkii xildhibaan laga dhigay oo odayaasha dhaqanka rasmiga ay hoggaaminayaan oo la farafareeyneen si nidaam oo dimuqraadi u dhacday waxaan rajaynaynaa hadda tookadan inay dhaamayso taas oo dowlad goboleedka caasimadeed intay ka tagto caasimadaha gobolada ay tagayso waxaa goor hoos loo digay intan digmo inta laga gaaray rajadaas la qabay in la sameyn karo laakiin maamulkiina dawladdiina iyada hoggaamay isan saarin si fiican uma shaqeynin dawlad goboleedan waa ka soo horjeesteen in dawladda dhexe dadaalkii la wadi lahaa dhexdeeda laftigeeda waxa ka jiray iskuma fahamsaneyn raisari iyo madaxweynaha hata iskuma fahamsaneyn marka ma isan shaqeynin baarlamaanka in badan ba ka soo horjeeday anagu nidaamka soo diyaariyay waxaan keenay in qabiil laga guuro bedelkii adiga aad dhihi lahayd aniga oo reer hebel jufu hebel ka sii kursigeyga laantaas ay leedahay aad dhihi lahayd oo qabiil tirin lahayd adiga oo aqoonyahana oo qof Soomaali ah Soomaalinimo in dhisi lagaaga baahnaa oo xil qaran soo doontay halka aad dhihi lahayd waxaan ku diyaariyay inaad dhahdo muxuu aha kursi nambarkaas oo deegaankaas laga leeyahay iyadoo la garanayo muxuu aha habkii awood qaybsiga beelahana
cid iskale la garanayo aan dhumeynin laakiin magaci aha inaan qabiil ku hadaaqno anagoo qaran u shaqeynayno ilaahay waa naga gudbiyay halkaas aan keenay dadaal bay taas waay laakiin xiliman ibraahin sidii madaxweyne farmaajo uu cabdicasiis beesh u geeyay qasabka ahayd dhiigga ku daatay kulama qumanayn laakiin waxaan u fahmay si guud taladii iyo nidaamkii guud ahaan dalka way kula qumanayn waad mahadsan tahay koonfur galbeed baarlamaanka guddoomiyihii xildhibaan federaal u noqday guddoomiye yaa u ahad xildhibaanada koonfur galbeed guddoomiyihii ba iska dhaaf baarlamaanka maxaa guddoomiye loo noqdaa maba sharaf iskumaba yimaadaba albaabkiisu waa xiran yahay xildhibaanada xataa iridda kuwa ka soo galayo ra'yi wado ma soo geli karaan ciidan baa lagu dalbanaya waa qori aaradiis baa lagu garaacaya waa aragteen meesha baarlamaanka waa la anyuyaareeyey maamulkii dowladnimada waa la baabi'iyey muxuu ahaa is-aaminaadii ummadda waa la baabi'iyey waxaan rabnaa hadda waqtigan aan joogno oon u taagannahay isku abaabulnay isku diyaarinay deegaanada oo dhan la hadalnay oo bulshada say isugu xirneyd odayaasha dhaqanka muxuu ahaa bulshada raydka ahayd dadkii dhallinyarada ahay oo deegaanada joogay deegaan deegaan siday dadku isku leeyihiin waan la hadalnay waan diyaarinay annaga oo ka jawaabayna baaqa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ah in muxuu ahaa al-shabaab la yska dulqaado oo xorriyad la helo isku socod la helo oo waddankeena gacanteena ku soo noqdo oo muxuu ahaa dadka dhibaatada haysata laga dulqaado shacabka inay garab istaagaan baan u diyaarinaynay tii iyada ahayd carqalada lagu hayaa koonfur galbeed waa meesha ugu daran oo muxuu ahaa shabaab uu ku dhaldhalay oo muxuu ahaa bahalihiisa iyo ukumihiisa ay yaalaan la rabay in la nadiifiyo xoogga la isugu geeyo oo muxuu ahaa howlgalkiis u bilowdo degdeg u bilowdo oo laga faa'iidaysto dowladda dadaalkeeda iyo efortedeeda iyo niyad samideeda iyo baaqeeda laga faa'iidaysto marka diyaarintii aan diyaarinay oo shacabkii aan la hadlayno waa la carqaladaynaya lama ogola inay shacabka intay soo baxaan ay waddooyinkii furaan garab la siiyo oo dowladdu intay u timaado muxuu ahaa ciidanka dowladda iyagoo isgarabsanayaan jididkii la isku furo oo isku socodkii soo noqdaan lama ogola waana arrin sahlan laakiin waxaan u jeednay xildhibaano federaal iyo siyaasiyiin wasiiraalka ka ah oo ciidan dhiirigelinaya oo boorinaya yaa kamid yaa kamid xildhibaanmahada kamid xildhibaanmahada horta xildhibaannimadiisa ma oga marka horena shaati ciidan baa ugu jiray xaggu tegey bay dhaba isagoo gurigiisa magaalada joogo wax kale ka shaqaynayo oon isla ognahay aniga isaga isla ognahay oo muxuu ahaa maamulka iyo dadkaas inay isku dhibaatoobaan ka shaqaynayo yaa hadda wuxuu damcay inuu fashiliyo howlgalka la rabo shacabka iyo dowladda inay iskaashadaan wuxuu miidii ka sheegay inuu muxuu ahaa weerar qaadayo meesha aad arkaysay uu ku hadlayay oo askari ciidamada ka mid a uu ku fadeexaynayay waxay ahayd gurigiisa oo magaalada baydhabo ku dhex yaallo kasoo horjeedka muxuu ahaa isbartiibada garoonka muxuu ahaa bolooniga baydhabo kasoo horjeedkiis waay gurigiisi waay sawirkiisa iyo muuqaalkiisa ood arkaysaa markaas kadib ayuu dhallinyaro intuu kaxeeyey meel aan waddo jirin oo duur ah ayuu aadiyey iyadoo la ogyahay xataa howlgal haddii la qabanayo waxay ahayd dhanka shabaabka jiro in la aado waxay ahayd in la aado waddooyinka xiran waddada muxuu ahaa buur hakaba iyo doynuuna iyo baydhabo isku xirto oo 60 kilomiter ah wax yar bay u baahan tahay buur hakaba ciidan baa degan oo dowladda ah muxuu ahaa doynuuna ciidan baa jooga oo dowladda ah baydhabo waa la joogaa dhaqaaq yar bay rabtaa dhankaas maa la aado waxaa la diidaa in ciidamada dowladda iyo shacabka deegaanka intay iskaashadaan waddada furaan baa la diidaa wuxuu aaday meel xaafad ah oo isaga deegaankiisii ah oo muxuu ahaa leexad ah oon waddo marta jirin buu aaday ha aadee ma xumo dhallinyaro buu wadaa oo muxuu ahaa aan ahayn shacabkii aan ahayn ciidanka dowladdana ahayn oo muxuu ahaa maleeshiyaad ayaga ay aruuriyeen ah ayuuisaga iyo muxuu ahaa wiilku adeerku yahay oo madaxweynaha meesha ka ah waxay ka shaqaynayaan reer gaaray ciidan ka qoreen dhar ay u geliyeen reerihii kale oo muxuu ahaa deegaanada xurayn lahay way joogaan hubkana way haystaan waxay rabaan in la dhaho dhaqaaqa waxaa rabaan in la dhaho dowladda iyo ayaga haskaashadaan waxaa la rabaa in coordinated ay noqoto arrintan arrin lagu wada shaqeeya la isku xirmo oo muxuu ahaa shabaabka aan janis la siinin oo qoloba maalin uusan muxuu ahaa ka faa'idaysanin meeshii raadiyaha laga sheegay ninkii oo muxuu ahaa tiktok ku jiray oo wasiirkay ku tilmaamayeen oo sheekh ahaan jiray baa idaacadda ka sheegay mahad baa idaacadda ka sheegay waa soo soconaa bay dhaheen ilmihii bay meel ku soo daadiyeen labadoodoo ka soo laabteen gaawaaraday ka soo cishteen dhibaataa gaartay dad hadda ilaa haddana la anaxta meel oo muxuu ahaa markay sheegeena loo diyaargaroobay meeshana meel shabaab joogay ma aha marka hore yacani waxaa la rabaa
هو الجلك إنه محوها مد جربسة من وياهي اللي يسكو أجيهاي كي أنكو باغنى وياهي كي دولد محوها تاجري سي وياهي هل مر لسلا دقائق اللي سلو أجيهاي الربع شباب كان جانس لسينين تاسو حواي إن هو الجلك إن نيت سميدو كلسن أو شباب كلو حرينا يو أيا لو أرقلاذينا يا وحال ديدا دتك ديجان كإني وذا شقيان أو محوها ودود إنتي لصبحان محوها حرنيمت حرنيمة إنتي هلان مروها إن بنانك سو استعجام بالديدين. هذه شعبك سيد أشكتي تلاقي مدحونها قطان أو سكوت دومان أو سياسيين تلياش عيدن وهو جامي وحاتر وحهر استعجي ركز فكر دومان أرنداس محيفة إذا كهلايان إن ذاتك إن سكوت دومين ديجا ندى الشباب هستان لحورينين إن أي كهر تجان أو عيدن بلد له بملك الله دروا حلما نحلق فعلها مئات وجدد وواحد واحد واحد لف إذا يمر. شباب إنه ضرره أو جوجو أو جانس هلو إدفع إنه وجرته والصومالي مجرته ما قصبيت حلمان ما حلمان ما هذا وح قصبي أنا وحنا كباغني إن هو الجلجلين وحنا كباغني شعب كإن هو وضع رقعة يعني ودوين كهرم وودد وين وبكل يباي إسكو حرتو ودد واجد مرتو واي وحرم تاي ودد حرم وحوي ودد الدين صار ودقمد الدين صار ودقمد بيد دبل إسكو مروي ودد حرم ودد قصة غير يوم هوها بيد دبل إسكو مروي ودد الإسكو مرو ودقمد برد عليه بيد دبل إسكو مروي ودد اللي هو مرو هوها بورها كبايو بيد دبوي ودد بورها كبايو أفجوي له مروي إلى حمر لقى صقله سان إنه لش غيا على ربا أم هوها رحت أدو جمله ودقاله أنا كهلايو دت كنا أكبر بينا عنا قبتين تنا أكوهايو لا أدو يا أدايو أود أود لجنتا أما كسر رأسه مديز إنه لو قاروي dad ka deegaanka waa diyaarsiin wax u dadar ma qabaan waa rabaan in la wada shaqeeyo anaga xogagaal oo ku dhex jirno anaga diyaar ah in hor kacno muxuu aha in la dhaqaaqal raba laakiin in muxuu aha in markaad ogaato in la soo socdo aad maanta muxuu aha aad sameeyso si aad isku diyaariyo yaani waxa way nasiib darro ilmaan in la laayo ma aha waxa way in dagaalka la galo khasaarahana la yareeyo khasaara ugu badan cadawga gaaro way adawgu inuu gaaro way khasaara ugu badan ma aha inuu anaga soo gaaro waa kuxumahay waa ay dhawaan mahad iyo muxuu aha Ilyas ay sameeyeen TikTok ay ku sameeyeen ilmaha ku sameeyeen Ilyas waxa kale jeeda wasiir korfaafinta ee Koonfur Galbeed waa maansan tahay xilibaan la xiray Koonfur Galbeed waxa uu dambeeyay xilibaan gabar ilaa Shukri say wax u dhaceen Shukri fikirkeeda liibtay say xoray wax hadash markay wax dooranaysay Cabdi Aziz la dooranay way saxsanayd markay asaga ay tiri muxuu aha doorashada kala la gaaray way khaldan tahay miya intaas loo xiray Cabdi Aziz ay u xiran tahay lafta gareen xabsi ku jirta meel ay ku jirtana ma naqaan waa ka xumahay waana gabar waxaanu helnay in la soo daayo ma maqlan aniga in la soo daayo hadii la soo daayo waxa hadlayto arki leen xilimaanka xasanadu leeyahay wadada loo maray waa la soo qabtay Mooryaanimo waa la afduubay airport guliba ayda dhoofayso oo bukaan wado hooyadeed oo hanuunsan oo isbitaal emergency ha loo qaado la yiri oo xamar ha loo qaado la yiri oo tikidkeedu wadato hooyada garabka haysa laga qabtay rabaydaba ka soo baxayso way waa arin fool xun waay oo runtii aan habooneyn Cabdi Aziz ni sharaf daru kale ma ubiin sharaf ma Xiliman Ibrahim waxa kama faa'iida inuu xiro qof waxaad ka mid tahay aqoonyahanada Koonfur Galbeed Xiliman federaal ah soo noqotay iyo xilal kale waa soo qabtay inta hadda kugu duugan oo wax saxda ah oo qaladaad Koonfur Galbeed ka dhacay mi isku dayday Cabdi Aziz iyo dadka wax toosin kara ee xilka hadda jooga inaan la wadaag weligay waan u taagnaa weligay talama aan xasdin weligay run kama aanan leexanin weligay muxuu aha qof xil haya oo mas'uul ah oo aanan la shaqeynin oo aan isku dayin inaan la shaqeeyo oo aan asaga ka qoosinin kama hor imaanin waxa waye in diinteena saas qabto waxa waye munkarka da aragto waxa jirta nidaam ba jirta ya waxa inaad nidaam loo zuuliyo waa isku dayney markii qofku u yahay xukun u hayo oo gaamiyay yahay nasteexa way markii hore si wanaagsan wax loogu sheego ina la talisid ina si gaar ah wax ugu sheegtid intaas dhan aniga waa sameeyay wadooyinkaas dhan waa maray kulli waa soo maray ilaa hata doorashada kadib oo dadka iga filayeen inaan muxuu ahaa sida lii xumeeyay si lamida aan u falcelin doono ma aanan sameynin wali talo iyo nasteexo unbaan waday waan la shaqeynayay maxay ilay taydu waxaan arkay arin gaar ah arin oo aniga inaan waqti badan ku bixiyo u baahnaayo baan u arkay islaamida saasoo qaadan ku socono
xildhibaan ibraahin xildhibaan federaal uu soo noqday kursigiisana wuxuu yeelay baydhab madaxweyne cabdicasiis waa la saxnaa nidaamkiisoo dhan waa baydhab ugu tegi jiray dowladda dhexe iyo cabdicasiisna waa isku xirnaayeen kursigiisa markuu baydhabo ka soo waayay yuu xildhibaan ibraahim la qaldanaatay dhaqan walba iyo dhaqaaq walba uu sameynay madaxweyne cabdicasiis maxaad ugu falanaysaa taas sax ma aha aniga kursiga ma soo waayinba kursiga horta ma soo waaynin taas oo ku saxaya kursiga meeshii uu yaalay oo dadkayga ay joogeen oo tartanka ka furnaay ama aan ka soo heli lahaa ama aan ka weyn lahaa albaabka askar baa la dhigay waa la ii diiday ee fursaddaas oo aan ku waayo ama aan ku helo maba helinba taas horta maba jirtaba inaan muxuu ahaa eeriyada marka kursigaas doorashadiis taalla inaan soo galaba liima ogolaan oo ciidan baa lagii adeegsaday waana ku samray waana ka hadlay weliba waa hadlay waxaan u arkayay wixii waddanka ka dhacay oo doorasho aan ku tilmaamnay siday ahayd waa isla wada arkaynay shacabka markhaati waay adduunka oo dhan markhaati waay dadka la soo doortay oo kuraasta hayo iyo dadka la reebay kulli waa ogyihiin waxaan idhi de facto arrintaagan waay aan ka gudubno aniga waxaan idhi wax leh dhismaan ya in muxuu ahaa dadka codka leh ay ireebaan oo cod aan waayo waa ficnaan lahayd inaan cod soo helo oo xurxuriyaddayda iyo xuquuqdayda aan helana way saxnaan lahayd waxaan ahayn baa dhacay laakiin waan ku samirnay taas ma aha midda oo annaga naga hadalsiinayso ka hor baad hadlaynay kahor waa dhaliili jiray waan hadlayay sida lagu geeyey baan diidanaa kilibka waa yaalaa sida lagu geeyey baan diidanaa oo in muxuu ahaa ciidan la geeyo diyaarada gaawaari lagu geeyo in muxuu ahaa dad lala dagaalamo in muxuu ahaa doorashada la afduubo in muxuu aha musharax la xiro in dad la dilo waxaasoo dhan waa diidanaa waa ka degay waana ka hadlay public waay waana la wada og yahay markii cabdicasiis la doortay kadib baa waxaan nidhi maxaa la yeela wixii qaldamay ha la soo waxaan siinay jaanis badan oo ah in lala xalliyo anagaa u tagnay waaba taagnay baydhaba joogay intaas jeeraan joogay isagaan la socday waxaan lahaa talaan siiyey aad ha la heshiyo asaga iyo guddoomiyihii hore maxamed mursal miidiya intay soo fadhiisteen odayaasha u yeedheena waxay dhaheen haddaan tallaabo qaadaynaa waa halinaynaa ma aragta adiga waxay sameeyeen maad aragtay ayagaa ka baxay anigu jaanis waa siinay waaye haddee middaa tala dhinac kale aan u dhigno waqtiga koonfur galbeed xildhibaanada waxay kordhiyeen muddo hal sano ah waxaa la iswaafajinayaa waqtiga madaxweynaha iyo xildhibaanada sidee u aragtaa isku waafajinaa waxa waaye ma taqaanaa in la iswaafajiyo waa fiicanta oo nidaam sharciga loo maro nidaam dastuuriga loo maro koonfur galbeed sharci bay leedahay dastuuray leedahay waxaa ku qoran odayaasha dhaqanka inay yihiin golo dhaqan bay leeyihin koonfur galbeed oo ay kaga duwan yihiin isteedyada kale golaha odayaasha dhaqanka oo dastuurka ku qoran bay leeyihiin oo marjac u ah arrimahaas markii wax ka bedel ay timaado ama ay timaado arrin muxuu aha laysku haysto siyaasiyiinta isku haystaan ay timaado golaha odayaasha dhaqanka kuwa baarlamaanka iyo waxaa la rabaa ergooyin dadweynaha matalaayo oo civil society-da iyo culummada iyo laga keenay in muxuu intay fadhiistaan congress yar loo qabto saddex maalmood afar maalmood isbuuc intay fadhiyaan ay wax ka bedel sameeyaan ayaa la rabaa laakiin nin loo doortay madaxweyne loo doortay muddo baarlamaan baa doortay waxay u doorteen afar sano bay u doorteen afar sanaa loo dhaariyey xilka uu haayo afar sano oo u dhaartay sanad dheeraada oo loo dhaariyey oo xil haayo ma jirto baarlamaanka hal sano ayaa maxaa yeelay madaxweynaha hortiisa la doortay baarlamaanka sanad ayagoo jiraan ayaa la doortay hadda asiga waxay ka dhammaanaysaa iyaga oo weli sanad u dhiman tahay bay ka dhammaanaysaa tan xilka loo dhaariyey kaas waay in la dhammaystiro oo taas la sameeyo waxay u baahan tahay dowlad oo aan xilkaas iyada la kordhinayo shuqul ku lahayn madaxweyne aan isagu shuqul ku lahayn tan soo socota u diyaarinaya in laga shaqeeyo sida hadda dastuurkeena federaalka hadda waa laga shaqeynaya waxa ka bedelkiisa baarlamaanka xildhibaane baarlamaanka miyayna xaq u lahayn dastuurka inay fiiriyaan sida maamul goboleedyada kalaba ka dhacaysana maya waa ku qoran tahay dastuur walba siba u qoran ma ogtahay ma waxaa ku qoran dastuurka waxaa furi kara wax ka bedel sameyn kara odayaal dhaqameedka
odayaasha dhaqanka iyo baarlamaanka iyo muxuu haddii wax ka bedel ku yimaado aniga waaba taageersanahay wax ka bedelka in process la mariyo la dhameystiro si sharci ay ku timaado ayaa raba laakiin adiga haas la dhiririn shakhsi ahaan wax ka bedelka waa la sameeynaa waa socota process waa bilowday laakiin afar sano lagu doortay haas ku dhiririn oo haas ku deyn adiga shakhsi ahaan ina korsato Ibrahim Isaaq yiro waa xildoon koonfur galbeed sidaas ka hadalshiinaysa haye taas waa adiga aragtidaada xildoon koonfur galbeed ina ahaado xildoon Soomaali qaranka ina ahaado taasna ceeb ma aha muwaadin baan ahay xaq baan u leeyahay dastuurka iyo sharciga ay ogolaanayo dadka codka iska leh ayaana na kala saaraya haddii aniga aan musharax ahay waqtigeeday leedahay laakiin igama aamusinayso haddaan xil raba xataa ima aamusinayso xaqa aan u jeedo iyo sharciga aan u jeedo iyo khaldaad kala sameynaya aan u jeedo inaan ka aamuso gabagabadii waxbaa la khaldaad tiray howlgalladii waa socdaan maamul goboleedyada kalena waxaa ka socda howlgallo haddii la khalday oo xildhibaano qayb ka mid a iyo dadkii xilka ay khaldeen maxaa idin qorsheysan idinka mas-uuliyiin waxaan ku baaqaynaa in muxuu ahaa si wadajir ah loo wajaho arrinta al-shabaab inaan la kala cararin inaan al-shabaabka jaanis la siinin oo dadku waa diyaarsan yihiin deegaano badan baa dhisan waajid waa ku dhawaaqeen shacabku waa hadleen bay waa hadleen bakool waa hadleen waana istaageen way soo baxeen diyaar waaye in loo gurmudo oo garab la siiyo unbay diyaar u yihiin ayaga horkacaya ciidamada dowladda ayaga shaqaynaayo ayaga si dulqaadaya reer walba meesha oo lagaga jiro ayaga yaqaan odagooda dhaqanka iyo xildhibaanadooda iyo siyaasiyiinta deegaanka iyo waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda horgalaaya dowladdana way daba kacaysaa iyo ciidankooda waa in iskaalmaysi waay marka diyaar qorshahaas baan u diyaar garownay dadkana waa gaarsiinay waana diyaarsan yihiin waxaan rabnaa maamulada dowlad goboleedana waxaan ku baaqaynaa inay arrintaas fursadda dowladda noo keentay ayaga dantooda ku jirtay shacabkooda la xoreynayaay ay sida positifka u qaataan aysan u malaynin in ayaga wax ayaga lagu dhibaataynay waa soo gabagabaynayaa su-aasha ugu dambeysa waxaan rabaa waxaa tiri waa qaldaneed xildhibaanada keligood inta dastuurka fadhiistaan oo waqti ay kordhiyaan waddo sharci looma marin maya burbuusale ahayd way soo jeedin soo jeedin ahay ayagoo soo jeediyeen marka waxaa ka dhiman in odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka loogu talagalay loo yeero siyaasiyiintana ay yimaadaan oo wixii wax laisla ogyahay ay noqoto oo reer koonfur galbeed heshiiskaasay qaateen la yidhahda hadda hadalkii soo jeedintii xildhibaanada hadday meel marto oo madaxweyne cabdicasiis sanad kale loogu daro dhibka aad sheegaysaan iyo xanuunka ka jira koonfur galbeed waqtigaa tiri fiiri waqtiga muddada oo afar sano ahayd a shan sano laga dhigaa tan laga dhigaa tay waay baarlamaanka tiisi miya mase tan isaga waxay noqonayaan lix sano markaas taas marka waa khalad waxa waaye muddada iyo xil kordhisinta oo qofka xilka kordhisana ay labay kala tahay muddada in afar sano hadday ahayd shan laga dhigo waxay u baahan tahay in laga fariisto oo kongareeskaas uu fariisto ay u baahan tahay waxyar baa ka dhiman waana la bilaabay waa la bilaabay taas waa mid taas micnaheeda ma aha adoo afar sano lagu doortay madaxweynaha ah inaad shan ka dhigato oo adigana aad isku dhiririso taas maaha adiga afar sanaa lagu doortay waa lagu dhaariyey waa kaa dhammaane broseskana wuu socdaa waxaan rabaa xildhibaanada marka ay fadhiisteen oo sanad ay kordhiyeen madaxweynaha xilhayntiisaa mise waa baarlamaanka may waxay dhaheen muddada xilhaynta aan shan sano ka dhigaynaa xilhaynta madaxweynaha muddada oo koonfur galbeed taarmka oo madaxweynaha maamulkawaxaas dhan ma dhihin baarlamaanka iyo madaxtooyada doorashadeeda halmar ka dhigayna haddii hadda lagu raaco oo odayaasha dhaqanka ay ku raacaan soo jeedinta xildhibaana lagu raaco maxaa idin qorshe oo loo fadhiisto oo loo codeeyo oo kongareeska fadhiisto waa raacayna madaxweyne cabdicasiisna shan sano ay u buuxsanto isaga hadday haddana in loo dhaariyay u baahan tahay oo mar kale la doorto baarlamaanka inay fadhiistaan waay halka sano ay doortaan afar sanaa loo doortay baarlamaankii doortay hataa xilka waa ka dhacay xildhibaano kale way kuwan kuwii doortay maaha xildhibaanadan hadda joogo waxba ma dooranba ayga xaqa wax doorashada maba helin hadda diseembar ay helayaan ilaan baarlamaan kasta wuxuu wax dooranaa markay sanad u dhiman tahay december taas waa midda sanad kale kordhiyay marka ma garatay december taas december markii la gaaro haddii la kordhinaya waa in loo codeeyo waay madaxweynaha loo codeeyo xilka loo dhaariyo waay midda hadda xildhibaanada ay wadaan annagana sidaan u fahamsannahay
هذه حلك مركي لو دورته مدعينها هذا مركي حلو دورته سولو مداري حلك والله داريا عبد العزيز محلو داري أفر سنة لو داري ما عارف شيء أنت عشان كذا لكن برلمانك واحد قرتن إني شن صار لقدر يسي برلمانك مدة واي مدة واي أو كوفر قلب هذا برلمانك كده جاي ما فهمت مدة مركي كده جاي أنا وحال ربع إن سي شرع الأسبوع في جو مبدي مش كجيل لقى صار حل هاي أنت شخص كان هدي أسرع مدة ديرة إنه حل هاي أي تاي إن لو داري وين تلو دورت لو داري لكن حل قف عن لو داري نين إنه ميلس كجوج وحين ما تاس موريانا ما ينمرن حال كوفر قلب محكو جرا وحكو جرا شباب كان إن لسكت بحيو دورشان لقطة وما سنتا ورئيس جو حنك قال نيح حل لبان هراء إبراهيم إسحاق يرو قدوميه قديجا دورشوي حركة دورشوي إنك waxaan ka falan qoonay guud ahaan xaaladda koonfur galbeed iyo waliba dhibaatooyin la sheegay inay ka jiraan bay dhabo aad baan ugu mahadcelinaynaa mahad xasan abdi iyo tiimka dhamaan waad u mahadcelinaynaa aniga Cali Cumar aan madgelin